kulanti wanaagsan daawadayaal kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya qodobadan wararkeena ku soo qaadi doona hadii alla uu qadaro waxa kamid ah wararkii ugu dambeeyay gogashii madaxweyne Xasan Sheekh oo wajahayso fadeexad culus maalinta birita oo lagu madlan yahay taariikhdu ku beegantahay 15 bisha maalintuu iclaamiyay madaxweynaha jamhuuriyadda in isugu yimaadaan siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale dhinacyada hogaamiyaasha maamul goboleedyada shir uu iclaamiyay madaxweynaha jamhuuriyadda haddaba waxa la wadaagi doonaa faahfaahinaya macluumaadkii ugu dambeeyay mucaaradka oo wali uusan midkood uusan soo gaarin Muqdisho maamul goboleedyada oo aanan joogin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda wajahaya jahwareerkii ugu xumaa oo ku aadan gogosha uu doonayay inuu isugu keeno dhinacyada mucaaradka ee siyaasaddiisa ka soo horjeeda madaxda maamulada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya wararkii ugu dambeeyay wax walba uga baahan tahay ayaynu idiin soo gudbin doonaa madaxweyne Xasan Sheekh oo xaalku ka xun yahay qodobada kale idin la wadaagi doono wararkeena qayb ka noqon doona waxa kamid ah ما صلاة وما أنت لو رجع حلقة تليها نبصقدها سبب شو حلقة زي سكوريجي كتب مدة جدا وسعودي الدوام ما أنت سدايا يورع عدم مناسبات ده حلو رجين تمام صلاة وحلقة كله ورجع حقد يعني ذيك جاي هنا سلم ذو حد لو ذاك دونار وزارة جمهورية الصومالية وما أنت مجال مقدشة كده فريق امتحان كقرن جليان أرضية فصلات أفراد إدوكسيك السرة أرين لياب لهالك سكشعية وجولوا صوماليا الدوام حيتها أنت عجيب كا وأنهرود عن تاريخ ده balse hadda dhacaysa waan idin soo gudbin doonaa iyo waxaan idin la wadaagi doonaa arinta jaajuuskii kooxda al-shabaab ee doonayay inuu qaarijiyo Cali Jeete oo cod kale laga soo qarxiyay xogihii ugu dambeeyay ayaan idin soo gudbin doonaa soo dhawaada saaxiibayaal warbaahinta Soomaaliyeed idin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya caalamka fadlan daawada deetan saaxiib nagu cusub nagu soo biir adigoo subscribe saaranaya barteen YouTube kor kumanaya wararkeena iyo dhacdooyinka xiisaalan goor balkan ku soo baahina oo hagaagan ku bilaawno wararkeena waxaanu ku bilaabi doonaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo wajahaya jahwareer culus ku aadan gogashii uu dhigay magaalada Muqdisho oo doonayay inuu isugu keeno siyaasiyiinta mucaaradka ee ka soo horjeeda dowladdiisa iyo hogaamiyaasha maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ma aha markii koowaad oo sidaan oo kale munaasabadii ciideerida madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waxa uu baaq u diray dhinacyada siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha maamul goboleedyada isagoo gogol u dhigay gogoshaas oo qabsoom weysay mar kale gogol kale oo uu munaasabada ciidul adxada uu dhigay gogol kale isagoo ugu baaqay inay ka soo qayb galaan hogaamiyaasha maamul goboleedyada siyaasiyiinta mucaaradka gogoshaas oo uu mudeeyay waxa uu ku asteeyay inay qabsoomayso 15 bisha oo ku beegan maalin axada maalinta biritaana ku beegan haddaba waxa la leeyahay hadda madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya cadaadis xoog leh ayuu wajahayaa gogoshu waxay qarka u saaran tahay inay baaqato marka laga soo tago cadaadiska caalamiga ah oo kala kulmayo wakiilada caalamka ee fadhiya xalane hadda Xasan Sheekh waxa uu wajahayaa cadaadis kale oo kaga imaanaya siyaasiyiinta mucaaradka arrimaha la yaab kale waxa kamid ah in xitaa xubnihii xisbiyada ee iska diiwaan galiyay kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nidaamkooda doorashada ayaa la sheegayaa in iyaguna ay ka meermeerayaan inay ka qayb galaan gogasha Xasan Sheekh uu dhigay shuruud ayay ku xileen waxaana ay sheegeen in muhiim ay tahay in gorgortan dhaba ay noqoto gogasha madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya uu dhigay dhinacyada ka soo horjeeda daba xaalka ayaa aad u adag Xasan Sheekh wuxuu diidan yahay in gogoshu ay noqoto gogol gorgortan mucaarad iyo sidoo kale dowladda ay gorgortamayaan waxaana dhinaca kale siyaasiyiinta mucaaradkuna ay shuruud ay ka dhigeen in la cadeeyo cidda ka qayb galaysa gogosha iyadoo oo sheegeen in madaxweynaha Soomaaliya uu ka leexday nabaha dhabta ah ee gogosha intaasi kadib waxa xigtay go'aan madaxweynaha jamhuuriyadda uu ka qaatay dhinacyo u arkayay inay cadaadinayaan oo ay ka mid yihiin xubnaha wakiilada caalamka laakiin hadda waxa la leeyahay marka laga soo tago caalamka arintii oo marka maslaxadda Soomaaliya waxay dhaxtaala Soomaali ahayd oo siyaasiyiintii mucaaradka ka soo horjeeda la hadal u islaha ayaa hadda wajahayso culayskaasi haddii gogashan mar labaad ay baaqato waa darbaxa kulul oo ku dhacday fil Soomaaliya marka maxaa ku biirinaysa in hadda birita lagu bandlanaa inay dhacdo gogashii uu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya iclaamiyay laakiin hadda ay u muuqato in aysan qabsoomi karin marka la eego ififaalaha siday wax ku socdaan mucaaradku Nairobi markaasi ku tamashlaynaya dowladii oo hadda aanan helin cid la kulanto xitaa xisbiyadii iska diiwaan galiyay dowladda ay diidayaan inay ka qayb galaan gogasha Xasan Sheekh marka warbixinadaas oo kale aragtida hoos ayaa noogu reebi kartaa warbixinada kale barnaamijkeena ku jira hadaan fiirino maanta waxaa si rasmi ah xilka hay'adda nabadgelyada sirdoonka qaranka lagu wareejiyay agaasimaha cusub ee hay'addaasi Mahad Maxamed Salaad xilkan waxaa wareejiyay Sanbalooshi kadib muddo ku dhow hal bil oo uu banaanka ka joogay hay'adda agaasimaha xilkaasi loo magacaabo horaan Mahad Maxamed Salaad munaasabad ka dhacday xirada
markaasi habar qadiijo ayaa uu xilka uu ku wareejiyey Sambalolshe isla markaasina wuxuu ku wareejiyey Maxamed Salaad ayaa hadda sii noqon doono taliyaha cusub waa markii labaad oo uu xilkan uu qabanayo horay ninka maanta ku wareejiyey ayaa ugu wareejiyey isna maanta ayaa lagu wareejiyey madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya oo halkaas tagay ayaa u mahad celiyey Sambalolshe hooshii uu qabtay muddadii uu xilka u hayay xilka qaadista Sambalolshe marka laga soo tago waxa la warinayay inuu ka cagajiidayo in uu Sambalolshe uu xilka u wareejiyo aragtida ku aadan hoosaya nagu reebi kartaa xil wareejinta maanta Muqdisho ka dhacday dhinaca kaleetana ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre maanta waxa uu magaalada Muqdisho ka daafuray imtixaanka shahaadiga ah ee fasalada dugsiyada sare ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya munaasabada daafurka ka hadlay ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in maanta ay dhacday arrin taariikhi ah isagoo hoos ka xariiqay in ciidanka militariga ee Soomaaliya ay ka qayb qaadanayeen sugidda ammaanka goobaha imtixaanada iyadoo diyaaradaha dagaalka ee ciidanka cirka ee Soomaaliya ay ka qayb qaadanayeen waa talaabo guul ah ayaa uu yiri ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda Soomaaliya oo la hadlayay boqolaal arday ah oo imtixaan ku daafuray isagoo oo ay garbihiisa taagan yihiin mas'uuliyiin ka socdo wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya qodobada kale ee barnaamijkeena ku jirana haddaan fiirino waxaa mar kale la soo bandhigay codad laga qabtay shakhsi la sheegay in uu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab kaasi oo qorsheeyay weerar uu ku bartilmaameedsado ciidamada macbuusleyda ee gobolka Hiiraan isla markaasina dhaawacyadooda lagu daweynayo magaalada caasimadda Muqdisho shakhsigan waa inuu hore idinkula wadaagnay qayb ka mid ah codadkiisa ayaa waxaa hadda laga soo qarxinayaa codad kale oo sir ah haddaba nin lagu magacaabo Muumin Xasan oo ka soo jeedo beesha Xawaadle ayaa la qabtay isagoo qorsheenayo in uu fududeeyo weerar Al-Shabaab ay qorsheynayeen in lagu dhaawacyada Al-Shabaab ay u geysteen ciidanka macbuusleyda lagu bartilmaameedsado iyadoo dhaawacyada yaala isbitaalada Muqdisho isla markaasina hadda lala tacaalayo qorshuhu ahaa in la bartilmaameedsado waxaa la soo bandhigay mar kale codka Muumin oo la hadlaya nin shabaab ah isla markaasina bixinayo xogo xasaasi ah iyo qorshayaal amni darro ah oo uu qorsheeyay in la fuliyo ninkan oo la shaqeyn jiray Cali Jeeta ayaa mar loo magacaabay gudoomiyaha degmada Muqokori markii dambana waxa uu ku biiray hay'adaha ammaanka balse si hoose ayuu la shaqeyn jiray kooxda Al-Shabaab isbitaalada kalkaal Soomaali Suudaanees iyo Martini ayaa la sheegay in ninkan uu kormeer ku tagay si uu soo kormeero dhaawacyada ciidamada macbuusleyda uu halkaas ku soo arkay isla markaasina u fududeeyo weerar Al-Shabaab ay ku bartilmaameedsadaan hay'adda Nisa oo daba gashay ayaa soo qabatay ninkan waxaana telefoonkiisa laga helay codad badan oo sir ah kuwaas oo la ogaaday in xiriir toos ah uu la lahaa kooxda Al-Shabaab baritaano Muumin lagu sameeyay ayaa wili socda haddaba waxyaabaha yaab kale oo codkiisa ku jira waxaa kamid ah in markii la wareystay sida weerar looga fulin karo uu sheegay in magaaladan wax badan ay iska bedeleen intii uu ka maqnaa ama uu ku maqnaan ilaada furmaha dagaalka ee gobolka Hiiraan isla markaasina luuq kasto lagu xiray kaamirooyin si toos ah loola socdo sidoo kale waxa uu sheegay in isbitaalada loo diray inuu soo kormeero ee dhaawacyada la dhigay aysan sahlaneen in la weeraro sidaas darteed waxa uu ku taliyay in shabaab ay adeegsadaan gaarida ciidamada booliiska ee Soomaaliya oo ay loogada booliisku ku buufsan tahay ninka shabaabka ah ayaa isna xaqiijiyay inay haystaan gaadiid ay calaamada booliiska ku buufsan tahay isagoo ka wareystay ninka in bar control ay ka sokayso isbitaalka Martini si ay u bartilmaameedsadaan isbitaalka Martini oo ku yaalo goob aad loo ilaaliyo ayaa waxa laga dhax qabtay Muumin oo kormeerkiisa iska wata halkaas oo la dhigay dhaawacyada ugu badan ee ciidanka macbuusleyda beesha Xawaadle waana goobta ugu muhiimsaneed ee shabaab ay doonayeen in ay ku weeraraan ciidamada macbuusleyda haddaba arrinta ku aadan qodobkaas hoos ayaa noogu reebi kartaa gudana wararkeena maanta intaas ayaan jeclahay inaan ku soo meero mid lacana wararkan intaan ku kulmin doono nabadiino iyo nolol kulanto